طبعا القيبت من القيبت سدحان ورك يبدو ما يدينه ذو بحجينا عدنا سيادة وكودي بيشك لبي يتمنى هذا لبعطان لبعطان يكو دواشنا قيمة عليها بسوري وقادة دواشنا قيمة عليها مارك عليها ماذا حقود إيه هايد سرطونك إيه دالكاسي يكي أيا وحا أوشيغي إن دالكاشينا يرروشكو أي لي مادين طب عصب ولنا عطرتنك أو أي كسو بندقة يان إنا إي بلايين دولار كبحيان واحدة هرمالين تاوحا لو يقانو قراد عقلياتك تي Artificial Intelligence وحا لو يقانو كاسو أي كتر مامين إن مقاطونا سرطون عصب وكدونا دونا أيودي دادك كاسو أي هرمالين يان أيودي وحوغي يري تمنك سندودة سوصودة wuxuu sheegay Richard Moore oo ka warramayay markaasii xogta ay heshay hay'adisa loo yaqaan The Secret Intelligence Service soo ka loo soo gaabiyay MI6 ee dalka Britain inay tan u muuqato halis cusub oo haddana meel kale iska rubtay tiknoolajiyada ay ku timaaday dunida soo badanaysa in halista dunida badnaatay ana yaraa doonto ayuu haatan adeegsiga dad nool oo la adeegsan doona dhawto waxyaalaha loo yaqaan ay ka mid tahay ayuu yiri garad aqliyadka iyo wax loo yaqaan AI ga oo kale isagoo markaas warbixin ka bixinayay tan iyo intuu jagada qabsaday tii ugu horeysay ayuu wuxuu cadawgeeyno waxa ay lacag badan ay u qoondeeyeen lana yimaadeen hami cusub oo ku aadan ayuu yiri inay masqaxda ka shaqeysiyaan oo la yimaadaan hab cusub oo ah mid ka duwan sidii markii hore wax loo basaasi jiray hadii markii hore la iska ilaali jiray ayuu yiri dad caadi ah haddii wana iska ilaalisa ayuu yiri biology-ga iyo technology-da iyo wuxuu yiri qalabyo kale oo dhamaantood aadan haddii fahansanayn habka ay xogta ururi doonaan iyo waliba saameyno cusub ayuu yiri Mr. Moore wuxuu intaas ku daray in dadku u baahan yihiin inay baraarugaan isla markaana ay u jeestaan dhinaca tartanka horumarinta tiknoolajiyada iyo ka fikirka isbadbaadintooda dambe isagoo intaas ku daray in hoggaamiyasha BRI iyo command way iska kaashadaan ee reer galbeedku sidii ugu hortagi lahaayeen khataraha Shiinaha iyo Ruushka kasoo jeejiyay soo hadalka wada ee ayadoo taasuna ay taagantahay qirya qirtaasi ayaa dalalka gaashaanbuurta NATO-na waxay ku shirsan yihiin magaalada caasimadda waa dalka Latvia ee wiiga halkaasna waxay shir degdeg ah oo caadi ahayn isugu yimaaday wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka gaashaanbuurta NATO waxa halkaas ka hadlay xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Anthony Blinken oo ku tilmaamay in xaaladda ka socota dalka Ukraine ay tahay mid khatar ah wuxuu sheegay hadii weerarka uu dhaco uu qaado dawladda Ruushka inuu ku qaado dhinaca ay ka soo qaadato dhinaca bariga dalka Ukraine ayna weerarto iyadoo u socota dhinaca galbeed ee dalka inay taasi ay tahay ayuu yiri wuxuu ugu yeeray suunka gadaashiisa wuxuu ka digay in arintaas ay noqon karto masiibo aad u weyn asagoo oo sheegay in dawladda Mareykanka ay haatan madax ku xanuunay arrimaha ay sameeyayno mar walba Mr. Putin wuxuu yiri Putin iyo arrimaha dhaqdhaqaaqan ugu foosha xun uu sameeyayo waa madax xanuun sidaa daradeedna waa walaac aad u weyn waxaana ka dhalan karta ayuu yiri cawaaqib xumo aad u fool xun dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jarmalka High Command wasiirka xilka ka sii degaya ayaa waxa uu ka digay in dawladda dalkaasi aysan khalad sameeyin isagoo dhinaca taagnaa dhigisa dalkaasi Latvia ayuu wuxuu yiri tan maanta aan ku go'aaminay riga waa caasimadda uu joogeen waxay noqon doontaa ayuu yiri jawaab cad aan dareenno waxayna u eegtay ayuu yiri inaan cadeeyo meesha aan ka taaganahay anagu arrimahan qadiyadda waxa weeye ayuu yiri in dawladda dalka Raashi aysan sameeyin khaladaad waaweyn oo ka dhaca khaladaadkaas waxay noqon karaan ayuu yiri kuwa rugmasho marka dambe keenay karaaya nagamana joojinaysa ayuu yiri inaan daafacno madax banaanida gobolnimada xuduudda dhulka iyo midnimada ayuu yiri Ukraine wuxuu sheegay inay tahay dal ka mid ah dalalka saaxiibada la gaashaanbuurta NATO walaa waysan xubin ka ahayn bariga ugu dambeeyay oo dhan Ukraine waxay raadinaysaa in la dadajiyo in xubin looga dhigo gaashaanbuurta NATO si uu hoos ka shoo qodobka shanaad ee dastuurka NATO oo isagu dhigaya in dal kasta oo NATO ka tirsan hadii weerar lagu soo qaado mid ka mid ah uu la mid yahay in dal kasta gaashaanbuurta la weeraray si kastaba ha noqotee shirkan ayaa la filayaa inuu cadaadiska ku sii kordhiyo dawladda dalka Russia sayay shafiyeenu hadlay aqalka gudidan ee Kremlin ka wada Dmitry Peskov ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay tahay warar la iska leeyahay waxa ay doonayso Russia cid jidhiba ogaa karta inay san jirin sanadka 2014 ayay badda madaw dhinaceeda weerar culus ka soo qaaday badda Azov iyadoo weerar ku qabsatay gacanka Crimea dawladda dalkaasi Russia laba caalina ismu weydiinayeen wagaasi hay'adda taasi socoto ayaa gudiga dhinaca warwareynta dalka Mareykanka iyaguna waxay soo bandhigeen xog la qarinayay laakiin haddeerto la sir tiray taasoo ahayd mid ka mid ah xogaha ugu daada yar ee dunida inta badan dunida xogaheeda waa weyn dhinaca qaranka ku saabsan iyo madaxda sarsare ee dalka 20 sanood ugu yaraan kadib la soo daayay halka qaar koodna 15 sano la gaarsiiyo sayashe tani waa mid ku saabsan waxyaalaha dhaxmaray Trump iyo gudiyada warwareynta dalka Mareykanka CIA-da FBI-da iyo kuwa kale waxaana bog 20 bog oo qoraal ah oo lagu soo qoray qadiyadaasi lagu tilmaamay in ay dhibaato 40 bog oo qoraal ah oo bog yar lagu soo qoray bog yar lagu soo qoray lagu tilmaamay in
loolankii ugu adkaa ee hay'adaha Mareykanka ka soo food saara madaxweynaha Mareykan intan iyo intii ka dambeysay dhicitaankii madaxweynaha loo jeeday Richard Nixon ay ahayd ayaa leeyahay Trump. Waxayna sheegeen in 1996-kii markii Nixon uu waayay xilki madaxtinimada oo ku timaamay in hay'adaha CIA ka mid tahay ay xiltireen ama iska hor istaageen, balse waxay sheegeen in ayaga dhibaato aad u weyn ay ka qabsatay markii Trump xilka yimid. Guddiga qoraalka ay qoreen oo ku jiro markaasi mid uu qoray maqaalka inta badan oo qoray madaxii hore ee hay'adda heer qaran ee warwareynta ee loo yaqaan The National Intelligence, Nicholas James Clapper, ayaa wuxuu yiri dhibaatada ugu weyn ee haysatay waxay ahayd walwalka aan ka qabnay sida loo qancin karo Trump. Waxaanu mar walba aan doonayna inaan abuurno jawi isdhegaysi ah, waayo madaxweynuhu waa qofka awaamiirta siiya hay'adda warwareynta, sida daraadeed waa muhiim, ayuu yiri, mar walba inaanu isaga ku xidhnaano. Inta badanna ma hoos tagaan hay'adaha warwareyntu saraakiisha kale, waxay toos xogta u siiyaan madaxweynaha, waxaana go'aamada ugu daraan mar walba qaata madaxweynaha. Taasi wuxuu ku tilmaamay inay noqotay loolan. Marar badanna waxay ka gaban gaabsadeen inay xogo dheeraad la wadaagaan. Markasta oo aan isku dayno inaan xog la wadaagnaano, wuxuu la yimaadaa dood iyo qarjajac, asagoo aan xogta dhageysan isla markaana aan go'aankiisa ku cabirin, waxaanu waan soo sheegno. Taasina waxay meesha ka saaraysay kalsoonida lagu qabi karo ay labada dhinac isku qabi karaan. Haddii labada dhinac isku kalsoonaan waayaanna, waxa imaanaysaa halis meeshii ka imaanaysa, waayo guddiga warwareynta waxa weeye hadalkay keenaan inuu madaxweynuhu qaato oo ku dhaqmo go'aankiisa uu ku saleeyo, ayaguna ay xogta ugu fiican oo nadiif ah keenaan. Hagaag 200 oo milyan oo caruur ah ayaa iyaguna dunida dhibaato xoogan ku haysta, baa la yiri, kuwaas oo la sheegay in ay dalalka kor 13 dal ay kor u kacayaan caruurta ku nool ee dagaal iyo qalalaase dhibaatooyin dhinaca Masiiriga ku nool. 200 marka la dhibac bar dhigo warbixintii 2022 oo iyadu ahayd in 162 milyan oo caruur ah ay dhibkaasi qabaan ayaa kor kacday. Waxaan haatan ay marasa ayaa la yiri 208 milyan oo dad ah. Waxay ku tilmaameen inay tani tahay masiibo aad u weyn hay'adda Save the Children International oo iyadu warbixinta daraasadda soo saartay. Dhowr dal ayay ka dhigtay dalalka ugu daran caruurtooda kuwaas oo dhibaato xoogan ku hoosnool, sida dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, dalka Nigeria, dalka Yemen iyo kuwo kale. Waxayna sheegtay in arrintaasi ay sii badatay kadib markii dhibaatooyin ay kasoo jiraydeen kana soo kordheen dalalka Afghanistan, Suuriya, Yemen, Falastiin, Philippines iyo Iraq. Waxayna sheegeen in dalalkan ay yihiin kuwa ugu sarreeya. Dhanka kale waxay sheegeen inay taradu sii xumaatay ama ay karkaarka wadaaratay kolkii dagaalo culus ee ka dhaceen waqooyiga dalka Mozambique oo iyagana ay dadka caruurta ay soo kordheen. Hay'adda Save the Children ayaa waxay ku baaqday in caruurta adduunka la gargaaro isla markaana dhibaatooyinka faraha badan ay haysta laga saaro. Soomaaliya way ku jirtaa dalalkaasi, laakiinse liiska hoos ayay u sii dhacaysaa marka loo eego inay mar ahaan jirtay dalalka ugu daran ee caruurta lagu dhibaateeyo. Laakiin waayihii ugu dambeeyay oo dhan ayaa la sheegay in marxaladda Soomaaliya dhinaca caruurta ay soo hagaagaysay walowal waxyaalaha waxbarashada, caafimaadka, daryeelka caruurta jidka taagan iyo dhibaatooyinka kale ubadka yaryar haysta. Mar walba ay ka muuqato gaarirka wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee dalka markaad wada wadeenso. Hagaag toosina qiimaha leh wararka waxaa la dhinaca dunyada ee madaxii guud ee shirkadda Twitter Jack Dorsey ayaa isaguna saxsiray. Ninkani waa wax ka aasaasaha shirkaddaasi, ugu dambeynna waxa uu go'aansaday inuu shaqada ka tago isaga oo sheegay in uu arrintaasi u sameeyay horumarka shirkadda. Barta Twitterka laftiida waxaa lagu shaaciyay Twitter qaybta loo yaqaan INC in Jack Dorsey uu go'aansaday inuu isagu saxsiilo isla markaana iska casilo hoggaanka sare ee shirkadda iyo in uu sidoo kaleba ugu noqon doono haatan iyo wixii ka dambeeya nin asagu ka tirsan oo xubnaha boardka. Waxaa la sheegay in lagu wareejiyay xilkaasi nin kasoo jeeda dalka Hindiya asal ahaan, iyadoo oo ay tani liiska kor u qaadayso Hindida madaxda ka noqonaysa shirkadaha waaweyn ee dalka Mareykanka, gaar ahaan nooca dhinaca tiknoolajiyada. Tani waxay ka dhigantahay si kale hadii loo dhigo in 5 shirkadood ee ugu waaweyn dalka Mareykanka dhinaca tiknoolajiyada iyo warbaahinta ay 3 ka mid ah maanta Hindidu ay qabsatay. Jack Dorsey waxa uu sheegay in uu ku kalsoon yahay ninkan cusub ee loo magacaabay talada oo leeda Brag Agarwal, kaasoo noqon doona ayaa la maamula. Mr. Agarwal ayaa war qoraal soo saaray oo sheegay inuu ka mahadcelinayo sida loo sharfay. 24,000 oo raaciyaal ayuu haystay daqiiqado kadib markii la magacaabayna, wuxuu sii socday ku dhawaa 300,000 oo raaciyaal, iyadoo dadku indhergarad ay yihiin inda ku garaadle ay yihiin oo bilaa aadan waa ku garaadle, oo markii ninkaas la magacaabay dad badan ay soo raaceen. Wuxuu qoraal soo saaray oo ku tilmaamay inuu aad ugu mahadcelinayo Mr. Jack, oo ku tilmaamay inuu yahay nin uu ku faano, balse
mr check darcy laftiisa ayaa ku tilmaamay ninkaasi nin guuleysanaya dhanka kale marka si kale loo fiiriyo shirkadaha waaweyn ee dalka mareykanka oo ay ka mid tahay shirkadda google alphabets ah hooyada u tahay waxaa madax ka ah Sundar Pichai halka Microsoftina uu Satya Nadella uu madax ka yahay saddex ka mid ah shirkadaha waaweyn ee haatan hindi qabsata ninkan haatan asagu fursadan helay ama chance kan helay waxa uu wax ku bartay maxadka cilmiga arrimaha tiknoolajiyada ee la yiraahdo Indian Institute of Technology ee Bombay magaalada gobolka Maharashtra xarunta uu ah ku yaal wuxuu markii dambe jaamacadda la yiraahdo Stanford ee dalka Mareykanka ee gobolka California ku taala uu ka sameeyay shahaadada u sareysa cilmiga ee PhD la yiraahdo wuxuuna Twitter-ka ku soo biiray inuu shaqaalaysa ka mid noqdo sanadkii 2012 isagoo u dalacay inuu noqdo madaxa guud ee CTO-ga 2017 maantana wuxuu noqday madaxa guud ee Twitter iyadoo shirkadda Twitter-na ay sidaasi ku gaadhay marka uu kaga gaaray guul aad u weyn waxaana tan ka dhigan tahay in dadka hindida oo lagu tilmaamay in ay dhinaca tiknoolajiyada aad u fahmeen noqotayna hooga dhinaca tiknoolajiyada tinida ay haatan u muuqdaan ayaa la yiri kuwo marka dambeysa si xoogaysanaya ee qodobka ugu dambeeyay gabadhii loo jiray Ilhaan Umar ayaa waxa ay ayaduna ay sheegtay in aysan ku kalsoonayn kuna qancin hadal raaligelin ah oo ay si guud u soo dirtay haweenay cunsuriyad lagu tilmaamay oo ka tirsan aqalka Congress-ka dalka Mareykanka lagana soo dirtay gobolka Colorado haweenadan ayaa toddobaadkii hore si weyn u eedaysay uguna jeestay gabadhan Soomaalida ah ee ayadu markaasi ka tirsan xubnaha aqalka Congress-ka dalka Mareykanka haweenidan oo leedo Lauren Portwood ayaa waxay ku tilmaantay in ay aragtay askari argagaxsan oo soo gelaya wishka loo raaco daarta capital kaaso aad u cabsanaya indhahana ku haya Ilhaan Umar oo meesha taagan kadibna waxaan ku iri ayay tiri waxba walaacid ma sidato boorso dhabareed ay bam ku jirtay waxay ku tilmaantay in arintaasi ay dad badan xukun tahay arintaasi inay ahayd arin aflagaado cusuriyad iyo islaam nacayb balse markii dambe ayay gobadhan waxay go'aansatay inay raaligelin u dirto muslimiinta waxay sheegtay in muslimiinta Mareykanka kaliya ay raaligelin u direyso laakiin se Ilhaan Umar toos uma dirin Ilhaan Umar ayaa diiday raaligelinta isla markaana sheegtay inay tan cadeynayso sida loo sii xardayo Ilhaan Umar tan intii ku soo biirtay golaha Congress-ka dalka Mareykanka waxaa soo badanayay markaasii dad aad u badan oo ka carooday sida ay jiga ku heshay waxaana in badan la bartamaysay dadka Soomaalida ay ku muslimiinta ama aral